wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ganacsatada Soomaaliyeed amartay inaan wax wada shaqayn ah aysan la samayn karin kooxaha argagixisada cidii lagu xilon laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Jibriil oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay waraaqdan waxay si toos ah ugu socotaa ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan qaybaheeda kala duwan, haday ahaan lahayd ganacsatada beeraha, ganacsatada xoolaha, ganacsatada warshadleyda, ganacsatada kalluumaysiga, ganacsatada tamarta iyo biyaha, ganacsatada adeegyada iyo xirfadlayaasha, ganacsatada isgaarsiinta, ganacsatada dhoofinta iyo soo dejinta, ganacsatada bangiyada iyo xawaaladaha, ganacsatada hoteelada, goobaha dalxiiska iyo farshaxanka, ganacsatada adeega duulimaadyada iyo saadka, ganacsatada guud ujeedo digniin. Annagoo fulinayna amarka dowladda ee ku aadanaa la dagaalanka argagixisada ee dhanka dhaqaalaha, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxay faraysaa dhammaan ganacsatada ay warqaddani sida tooska ugu socotay in aan lala shaqayn karin, lala macaamili karin, islamarkaana aan wax loo fududayn karin, wax dhaqaale ah loogu yaboohi karin, awaamirtooda loo hoggaansami karin kooxda argagixisada ee ka soo horjeeda amniga iyo jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Haddaba, ciddii ku lug yeelata howlaha sare ku xusan waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci waafaqsan iyo xeerarka waddanka. Sidoo kale, wasaaradda ganacsiga warshadaha waxay qaadaysaa tallaabooyinka uga aadan ee soo socda: 1. In lagala laaban doono diiwaangelinta iyo shatiyada ganacsi ee shirkadda ama ganacsadihii gala dembiga kor ku xusan. 2. Ganacsadihii ay ku caddaato in uu u hoggaansamo awaamiirta argagixisada ama siiya dhaqaale maaliyadeed uusan dib dambe uga ganacsan doonin dalka Soomaaliya. 3. Shirkadii ay ku caddaato in ay ku jiraan xubno ka mid ah ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab ama wakiil uga noqda ganacsigooda. Waxaa lagala wareegayaa dhammaan wixii hanti guurta ama maguurta ah ee ay shirkaddaasu leedahay. Shirkaddii ama ganacsadihii lagu hela u kala gudbin dhaqaale ee kooxaha argagixisada ah waxaa la baabi'inayaa dhammaan jiritaanka ganacsigooda. Ugu dambayn, sidaa darteed waxaa lagu adkaynayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan awaamiirta sare ku xusan, isla markaana dhaqan geliyaan go'aanka si loo badbaadiyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan in looga faa'iidaysto laba fariin oo aan labaha eedooda dowladda ka tirsan aan u diro. Fariinta koowaad waxaan rabaa inaan u diro wasaaradda dekedaha iyo howlaha maraakiibta. Ganacsatada Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan intaysan helin ninka ganacsadaha konteynarka China ka soo baxa, intuusan helin informationkiisa yey kooxaha Shabaab ka helaan. Waxaana la wadaagay arrinkaas maraakiibta nimanka ka shaqeeya 3 shirkadood ilaa 4 shirkadood baan hadda haynaa. Shirkadahaasi waxaan rabnaa inaan u sheegno wasiirka dekedaha inuu shirkadahaas kala laabto shatiyada. Waxaana la wadaagi doonaa magacyadooda haddii Ilaahay yiraahdo. Fariinta labaad oon rabaa inaan diro waxay tahay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka aan rabaa inaan la hadlo, oo ah cabasho nooga timid ganacsatada Soomaaliyeed, taasoo ah nootaayooyinka magaalada Muqdisho ku yaalla waxay si toos ah ula shaqeeyaan ururka argagixisada ee Al-Shabaab ay la shaqeeyaan, sababtoo ah guri kastoo la kala wareejiyo iyo boos kastoo la gala informationkiisa oo details ay waxay u gudbiyaan ururka argagixisada. Marka waxaan rabnaa nootaayooyinkaasna in si ilgaara lagu fiiriyo lagana laabto sharciga ay ku shaqeeyaan wasaaradda cadaaladdana qaabilsan. Aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaah. Moogta macmil in akoonka Saifin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba, waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta 4 gees. Saifin akoon waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku kaydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo keliya. Ku kaydso lacagahaaga kontada dhigaal ee bankiga Salaam.
هدي عاد سفر آتهاي دورة بس أديكو كسي دورنا يا جوبين فروم أو أتاقن مقالة دا عاد كتكيسي تابا جوبين تو أو أتاقن مقالة دا عاد تكيسي تاريخ دا عاد بحيسو دورة شركة دا عاد كسفريسي كسي دورة كرسي قال تعيش هاي إناد كسفرتو قالي مقا عاقا أو صدحان تابا لعق بحنتا سوق انتا وكوغسو تاقيو لعق تتقل كاقا قالي بين كساد كاقا سياد اترتو تقل